kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa baaburta dagaalka ee cajiibka ah ee Turkigu ku wareejiyay Soomaaliya. Waxaad ka ogtahay awoodooda difaaca. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa dalka Turkiga oo diyaarada u diraya dalka Afghanistan iyo safaaradda Turkiga oo la sheegay in la xidhay. 850 dagaalyahanada Taliban ay uga adkaadeen ciidanka Afghanistan oo ah 300,000 oo haysta hub kasta oo reer galbeedku u leeyahay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid nooca gaashamana, kuwaas oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada dowladda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaadiidkan gaashaaman, waxay dowladda Turkiga ay si gaar ah ugu talagashay ciidanka kamaandoosta ee Gorgor. Munaasabadda ay kula wareegaysay dowladda Soomaaliya oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka dowladaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jeneraal Odawa Yuusuf Raage iyo weliba safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay oo gaadiidka dagaalka oo noocana Turkigu ay dowladda Soomaaliya ay gaadhsiiso, kuwaas oo badanaa ciidamadu ay u adeegsadaan howlgallada militariga ee ka dhanka ah dagaalamayaasha. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in taageero cusub oo militari uu siinayo ciidamada Soomaaliya xafladda gaarka ah ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee ujeedadu ahayd xoojinta awoodda militariga ee Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee caasimadda Muqdisho ayaa ka qayb gashay xafladdani lagu guddoonsiinayay dowladda Soomaaliya 8 baabuur oo kuwa gaashaamana oo minooyinka u adkeysan kara ee Kerbewan iyo 14 baabuur oo kuwa militariga. Safaaradda Turkiga ayaa sheegtay in qalabkan cusub ee Turkigu uu siiyay ciidamada qaranka Soomaaliya si kor loogu qaado awooddooda. Qoraal gooni ah oo safaaradda Turkigu ay soo saartay waxay ku sheegtay in sidoo kale Turkigu soo gabagabeeyey tababarkii 15-aad ee ciidamada khaaska ah ee Turkiga oo u tababarayay Soomaaliya. Turkigu wuxuu sii wadaa hawlihiisa tababarka ciidamada Soomaaliya iyo siinta dhammaan noocyada qalabka iyo taageerada saadka, iyadoo ujeedadu tahay in la tayeeyo awoodda military loona suurtageliyo inay fuliyaan howlaha sugidda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo geeska Afrika, ayay sheegtay safaaradda dalka Turkiga. Baaburtan gaashaaman oo leh doorar muhiim ah ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee howlgallada dhulka oo ay door bidaan wadamo badani, waxayna ka mid yihiin baaburta gaashaaman ee ay ku faanto dalka Turkigu, gaar ahaan kuwaas oo wax ka bedelay dhaawacyada soo gaadha ciidamada Turkiga ee dagaalada. Baaburtani gaashaaman ee lagu magacaabo PMC Kerbewan waa baabuur gaashaaman oo Turkigu uu sameeyey, gaar ahaan shirkadda Turkiga ee BMC, waxayna bixiyaan difaac weyn oo ka dhanka ah hanjabaadaha miinooyinka. Kerbi waxaa loo sameeyey oo lagu talagalay inuu buuxiyo awoodaha taliska ciidamada dhulka. Sidoo kale, PMC Kerbi waa gaadiid dagaal oo culus oo ujeedadu tahay in shaqaalaha laga wareejiyo meel loona wareejiyo meel kale, iyadoo laga ilaalinayo dhammaan hanjabaadaha. Qaabka naqshadeynta ee BMC Kerbi ayaa Turkigu waxay bilowday 2008-dii. Noocii ugu horreeyay ee Kerbi ayaa la soo saaray 2009-kii. Ciidamada dhulka ee Turkiga ayaa si xoog leh u isticmaalay baaburta gaashaaman ee Kerbewan howlgalladooda. Tan iyo markii Kerbi ay bilaabeen in la howlgaliyo, dhaawacyada ciidamada dhulka ee Turkiga ayaa aad u yaraaday, siday sheegtay jarida TRT ee dalka Turkiga. Baaburtani gaashaaman ayaa qaadi kara 13 shaqaale ah, darawal iyo taliye, waxayna leeyihiin 5 cutub oo ciidan oo dhinaca iyo 5 kale oo dhinaca. Tunisia ayaa ahayd macaamilkii ugu horreeyay ee dhoofinta Turkiga ee Kerbewan oo ahayd 100 baabuur. Baaburta gaashaaman ee BMC Kerbi ayaa sidoo kale waxa uu arkay adeega intii lagu guda jiray howlgallada militariga ee kala duwan oo Turkigu u xuubsiibtay, waxayna caddeeyeen inay yihiin gaari waxtar leh. Baaburtani Turkigu uu sameeyey ayaa si gaar loogu talagalay inuu iska caabiyo qarxiyada ka yimaada miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee qarxa ee la farsameeyo. Baaburtani gaashaaman waxay leeyihiin godka fiiga ah, kaas oo ka leexiya
qaraxyada miinooyinka shaqalaha iyo rakaabku waxay ku fadhiyaan kuraasta oo adkeysan kara miinooyinka kuwaas oo nuuga awoodda iyo cadaadiska ka dhasha qaraxyada iyo miinooyinka waxaana baaburta gaashaman ee Turkiga ee Kerbi ay oo adkeysan karaan qaraxyada miinooyinka oo u dhigma 8 kg ee TNT sidoo kale baaburtani waxaa lagu rakibaa nidaam cidhiidhi ah kaas oo xaniba qaraxa bambooyinka ee wadada baaburta gaashaman ee Turkiga ee Kerbi waxay leeyihiin meel gaashaan oo ah qoriga saqafka dushiisa waxaana sidoo kale baaburtani ay leeyihiin qoryaha darandoorka u dhaca oo u dhigan 7.62 mm ama 12.7 mm warbixinada kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu xaqiijiyay in muwaadiniinta Turkiga ee ku xayiran Kabul ay safaaraddu ka shaqeynayso sidii loo sugi lahaa ammaankooda iyo inay sii wadayso hawlaheeda inkasta oo fowdo ay ka taagantahay Afghanistan xilli ay la wareegeen Taliban wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu la xidhiidhay mas-uuliyiinta Afghanistan si loo badbaadiyo muwaadiniintooda Turkiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo suurtagal ah sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ahadii sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu uu sameyn doono wax kasta oo karaankiisa si Afghanistan uga caawiyo inay ku dhacdo deganaansho la'aan Turkiga ayaa la kulmay muhaajiriin joogta ah oo ka yimi wadanka dagaaladu ay halkeeyeen ee Afghanistan walaaca ka dhashay qulqulka suurtagalka ah ee muhaajiriinta ka imanaya Afghanistan ayaa ah walaaca ugu weyn Turkiga muuqaal video ayaa muujinaya kooxo badan oo muhaajiriin ah oo ku sugan aagga xadka ee Iran inkastoo dawladda Turkiga ay sheegtay inaysan weli jirin tiro korora oo ka timi Turkiga ayaa martigelisa ku dhawaad 4 milyan oo qaxoonti ah waxayna hadda ay dhisaysaa talaabooyin amaan cusub ah xuduudaha bariga oo ay ku jirto darbi ku daadsan qayb ka mid ah xadka oo ah 300 oo kilometer oo u dhigan 186 mayl dadka reer Afghanistan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin bulshada labaad ee qaxoontiga ugu badan marka laga reebo Suuriya Taliban ayaa bilihii la soo dhaafay cadaadis xoogan saartay guud ahaan dalka Afghanistan iyadoo ka faa'iideysanaysa marxaladii ugu dambeeyay ee ka bixitaanka Mareykanka oo la doonayo in la soo gabagabeeyo bisha Agoosto khubaradu waxay ka hadlayaan sababta keentay in tirada dagaalyahanada Taliban oo lagu tilmaamo 150 ay uga adkaadeen ciidamada Afghanistan oo lagu tilmaamo 300,000 oo haysta noocyada hubka ee kala duwan ee Mareykanku sameeyay hadii aan eegno awoodda ciidamada Afghanistan 12 sanadood waxaa dawladda Afghanistan ay ku tirsanayd quwadaha gaashaanburta NATO taas oo mas'uul ka ahayd sida shaacisay jarrada Global Fire oo ka faalowda militariga dawladda Afghanistan ayaa kaalinta 75aad kaga jirta heerka kala horeynta awoodaha dunida ee militariga 2022 waxaa lagu qiyaasaa in ciidamada cirka Afghanistan ay leeyihiin 211 diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka ee gantaalada xambaara diyaaradaha qumaantiga u kaca iyo kuwa qaada ciidamada ciidamada cirka Afghanistan ayaa door muhiim ah ka ciyaara dagaalka balse waxaa si joogta ah ay ula daalaa dhacayaan daryeel la'aanta iyadoo dhibaatada ay ka sii dartay markii Taliban ay si bareer ah u beegsadeen duuliyaasha ciidamada cirka sidoo kalena guulo wax ku oola kama soo hooyaan taliska ciidamada cirka ee Afghanistan taas oo horseeday in ciidamada cirka ee Mareykanka ay ka qayb qaataan tuqeymaha cirka ee dagaalka u dhawaanaha ka dhacay qaybo ka mid ah Afghanistan ciidamada ammaanka ee Afghanistan waxay ka badan yihiin 300,000 ciidamadaasna waxay isugu jiraan militariga Afghanistan iyo ciidamada cirka iyo booliska ciidamada Afghanistan waxay leeyihiin taangiyada dagaalka ee culus oo noocoodu yahay MBTS taangiyada fudud iyo qalabka taangiyada burburiya madaafiic hoobiyaal iyo gantaalo kale oo intuba ay haystaan ciidamada Afghanistan walaa wadanka Afghanistan uu yahay dal aan lahayn bad haddana dawladda Afghanistan waxay leedahay doonyo iyo maraakiib oo ay ku jiraan kuwa saadka u qaada ciidamada badda waxaa kale oo ay leeyihiin maraakiibta qaada diyaaradaha caadiga ah iyo kuwa qaada diyaaradaha qumaantiga u kaca iyadoo hadda hubkan oo dhan laga cabsi qabo in gacanta ay u galaan kooxda Taliban xogeena wanaagsan inta xogaha kale idin soo gudbin doono nabadgelyo idin soo